barnaamijyo rabshado wata oo bilowgii bishan aanu ku jirno ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Thiondo ee gobolka Limpopo islamarkaana ay dhigayeen shacab South African ah oo kasoo horjeeday deegaanada ay ku nool yihiin la raaciyo degmo kale oo ka fog islamarkaana halkaasii looga arrimiyo ayaa waxa ay geysteen khasaare hantiyadeed oo gaaray dadka ganacsatada ajaanibta iyo kuwa South Africanka ah mar aan booqday deegaanadaasi toddobaadkan islamarkaana aanu ku urgelaya xaaladda nolosha iyo ganacsiga Soomaalida ayaa waxaan kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku nool oo qaarkood goobahooda ganacsiga la boobay. Waxaa xilliga qaarkood ay ku jireen dib u hagaajinta dukaamada ganacsiga oo ay burburiyeen dadka banaanbaxyada dhigayay, qaar ayaa dib u furayay goobaha ganacsiga, waxaana qaarkood waa la sheekaystay ii sheegeen inay jiraan goobo ganacsi oo dib la qabadsiiyey markii ay soo laabteen ganacsatadii lahaana loo diiday inay dib u furtaan ganacsigooda. Cali Axmed Maxamed waa wiil dhalinyara xilliga rabshadahan ay bilaabanayeen waxa uu dhex joogay goob ganacsi oo shacab banaanbaxyay cagta maryan, balse naftiisa ay ka badbaaday in la waxyeeleeyo. Waxa uu warbaahinta qaranka u sharaxayaa sida uu xaalku ahaa iyo waxa uu indhihiisa ku arkay. Jawigu wuxuu ahaa mid aad u kacsan, dadka waa iska fahmi kartaa marka uu banaanbax dhacay, dadku waa caraysan yihiin. Alaabtaas ay qaadanayaan bilqadas waxaa ka darnaa lahayd qofka dukaanka leh hadduu dhex joogi lahay, waa ay naftiisa meeshaas uu ku weelahayba, laakiin hadda maal waa wax laga gaari karo. Inkastoo dhibaatadan ay noqotay mid ku soo noqnoqota dadka Soomaaliyeed, mar walba dad weynaha South Africa ay banaanbaxayaan waxay cudurdaar ka dhigtaan in ay dantooda haddii aan loo furin inay dadkii intay ka adag yihiin cagta marinayaan. Mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi oo lagu magacaabo Cali Qaasin ayaa ii sheegay in ganacsigooda uu soo gaaray khasaare xoog leh, walow ay u suuro gashay inay qaar ka mid ah hantidooda badbaadsadaan. Wallahi saaxiibo, istaraag waan dhigay, laba mar oo meeshan ka dhacay, laba mar dukaanka waan ka dhacay, wax yarna waa ka rafnay, dadka nagu dhowo diriskaynana waa la gubay. Markii dambe waa jibsheen selfiskii, waxaa sanka tagnay markii horena soo hortay iyo wax hilibkan ay qaateen. Wallahi saaxiibkay waa hadda waa kasoo kabsanay, waxba ma jira hadda. Waxaa sidoo kale halkaasi aan kula kulmay Axmed Cali Muumin, waxuu ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida iminka dib u howlgelinaya goobahooda ganacsiga, waxuuna rajo wanaagsan ka muujiyay in xal laga gaari doono kacdoonka shacabka ee soo laablaabtay. Iska bilaawnay Khamiistoo kale rajaaj jirto markii oo kama dambeys ah, marka waxaan rajayn doonaa insha allah arrimaha markii dhamaada in annagana aan sii wadano hawsheena. Abuuraan laba bil ayaan soo marnay barnaamijkan uu socday, dukaankana ujeedaan saan moosan ahayn, aad baa loo burburiyey dib iyo wax walba way cusub yihiin meesha yaal. Marka alxamdulilaah, bishan sii dhammaanaysa ayaanu ku jirno ilaa saddex deegaano oo kala duwan islamarkaana ka kala tirsan gobollada Limpopo iyo Eastern Cape ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata oo lagu boobay goobaha ganacsiga oo ay lahaayeen dadka ajaanibta oo ay ku jiraan ganacsatada Soomaalida. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.